munaasabadani oo ahayd mid uu si rasmi ah xilka ugula wareegayo gudoomiyaha cusub ee hanti dhowrka guud ee Soomaaliland ee uu dhawaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilan uu magacaabay Ciid Saleeban Mire ayaa waxay ka qabsoontay howlka hay'adda shaqaaluhu ku leedahay magaalada Hargeysa waxana ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo shaqaale weynaha hay'adda hanti dhowrka guud ugu horeyn mas'uuliyiintii madasha ka qayb galay oo qaarkood halkaasi ka hadleen waxay dhammaantood bogaadiyeen gudoomiyihii hore ee hay'addaasi iyaguna gudoomiyaha cusub soo dhaweeyay una ballan qaaday inay la shaqayn doonaan haddaan waxyaabaha qaarkood tilmaamo maxamuud cabdi ibraahim wuxuu ahaa aasaasiyi xafiiska antidhowrka guud ee qaranka ma aha markii ugu horreysay ee uu jamhuuriyadda soomaaliland ka noqdo antidhowrka guud wuxuu ahaa dadkii unugii u soo aasaasay ee salka u dhigay inuu jiro magaca xafiiska antidhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland intaa dabadeed waxa yaabaha uu muddadii dambe waxqabadkiisii ka mid ahaa intii aanu la shaqaynaynay waxaa ka mid ahaa in xafiisku uu yeesho xeer ballaaran oo tilmaamaya siinaya xasaanad iyo waxqabad uu ku shaqeeyo dhammaan shaqaale weynaha xafiiska antidhowrka guud waxa kale oo uu nasiib u helay oo markii hore lagu shaqayn jiray dhisme duug ah oo aad ogeydeen anu waxaan xasuustaa waqtiyada qaar in aniga oo diiwaanada aan ka soo qaadno xisaabaadka guud ee xisaabxidhka lagu samaynayo muddada bilka ah ee aan joogna aboon ku dhala jiray annagu ka hay-ad ahaan horta mataanaanu nahay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalka musuqmaasuqa iyo hanti dhowrka guud waa laba hay-adoodoo mataanaa qarankana xil aada u culus bay u hayaan labada hay-adoodba oo baaralala oo siman xilka aanu hayno si waajib ku jira ayaanu wada gudalnaa ayoo wada shaqayn buuxdaa naga dhexaysa wada shaqayntuna qaranku sidiisaba waa seerkal seerkalka uu ku jiray xayndaabka dowladnimo ee aynu ku wada jirno dee haddii aan wada shaqayni jirin oo aan la wada shaqaynin dee waxba inoo hagaagi maayaan geestooda maxamuud dheere gudoomiyihii hore ee hanti dhowrka guud iyo gudoomiyaha cusub Ciid Saleeban Mire oo madasha hadalka iska daba qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa wuxuu gaarintay xafiiska maanta marxalad uu sharci international oo la isugu tegay oo dalalka deeqaha bixiya iyo dalkeen dowladdoodaba isugu tageen oo aada u muhiima oo muujinaya standards of rating waxaa la yidhaahdaa amba heerarka baarista iyo sida loo sameeyo in loo sameeyey xafiiskii sharcigaasi dalaba presidency kuwada xafiisku ku socdo laguna fuliya hawadiisa sharcigaasi waa nooca ugu dambeeyey adduunku ku shaqeeyo amba waxaan loo yaqaano dowladaha ururka guud ee hanti dhowraha caalamku ay wada qoonsan yihiin in uu yahay mabaadida loo maro ayuu shaqada xafiisku fadhidaa runtii kama sheekeenayo noocyada baarista ugu wax iska jira xafiisku baaris badan buu sameeya kala duwan buu sameeya hawsha uu taagan yahayba waa baaris sidaa uu hanti dhowraha guud sheegay ama dee dowladnimada sistemkeedu yahay maalinbana baa qabanayaa berito idinka mid idinka madaa qaban doona ilaahay waxaan ka rajaynayaa wax ka khayr badan iyo meel khayr badan baan u rajaynayaa gudoomiyihii hore ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeya hawshan hanti dhowrka guud sidaa uu ka sheekeeyey hanti dhowruhu waxaan odhan karaa waa inshooranka qarankani ku taagan yahay waa dhidibada qarankani ku taagan yahay gabagabadii labada gudoomiye ayaa si rasmi ah xilalka ula kala wareegay waa Cabdiruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa